maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa waxa ay hambalyo u direen kadib kulan ay isugu yimaadeen magaalada Jowhar. Guddoomiyaha maxkamadda carafaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo kasoo qalinjabiyey kuliyadda shareecada isla markaana kasoo bartay jaamacadda Jobka ee xarunteeda Jowhar, maxamed yaasiin mahdi maxamed ee qalfa, ayaa warbixintaasi noo hayaa. Guddoomiyaha maxkamadda carafaanka gobolka Shabeellaha Dhexe sheekh axmed ibraahim xaaji siid ayaa waxa uu ka qalinjabiyey jaamacadda kuliyadda sharciga ee Jobkey. Waxa uu munaasabad qalinjabinta uu ku qabsaday xaruntiisa maxkamadda carafaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin marti sharaf iyo odayaal iyo suldaan ka tirsan beelaha Soomaaliya, Suldaan Axmed Shiid Sheekh Shucayb. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay odayaashii kasoo qayb galay munaasabadda. Waxaa lagu dadaalan leeyahay waxbarashada lagu dadaalo. Hadda haddii Sheekh Axmed Shiid oo da'dan jooga oo soo qalinjabiyey, ninka soo qalinka qaado ma laga duqo waxbarasho, ilaa cunri ilaa nafta kugu jirta way soconaysaa. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu ha socoto, ilaahay ha fududeeyo, jaamacaddana tii marka heer sare gaarta alla ka dhigo. Waa gaartay, haddii hadeer la qalinjabiye tii heer sare gaarta oo sii socota alla ka dhigo, unukana kuwii maaragta waxbarta alla naga dhigo. Haddana waxaa mahad weyn leh maanta Sheekh Axmed Shiid oon wada naqaano da'ah dow maanta xaflad ugu dhigay xildhibaanaha ay joogaan kusimaha gobolka as jooga, guddoomiyaha degmada as jooga, Suldaan Axmed Shiid uu jooga, macalimiinta kale ay joogaan, odayaal dhaqameedka ay joogaan. Maanta unugaana la gubaabay waa dareemeynaa yani Sheekh Axmed Shiid waa qalinjibiye. Siidka tiis waxaa Sheekh Axmed Suldaanka tiisaan raacaha ee ku dastay meesha ka muuqato waa faa'iido weyn is ilaahay inuu keenay. Alxamdulillah, aada iyo aada jaamacadda Jobka waxaan aaga mahad celinaynaa. Inta salaanka bacdi maanta oo agoosta 4 tahay 2017 waxaa farxad weynay ah qalinjibintii Sheekh Axmed Shiid inaan meeshaan isugu nimid oo uu kasoo qalinjibiyey maxkamadda Jobkey, jaamacadda Jobkey oo uu kasoo qalinjabshay. Aan halkaan isugu nimid haf iyo hadal kuma jirto, ayaan horta aad ugu faraxsanahay. Waa maalin qiimo leh Sheekh Axmed. Marka waxaan ku dardaarmaa hal aan leeyahay, Sheekh Axmed asal baa aqoontiisa intii hore u haystayne ummadda waa uu soo shaqeeyo, kini baa halkan uu kasoo halgamay oo maalintii halkan mataqaanaa ay dowladdu timid ilaa hadda waa taagnay. Haddana inta kaloo ilaahay siiyo u bartay oo maanta ka qalin jabshayna, haddana ummadda inuu ugu shaqeeyo saasaan kula ballama hadduu ilaahay ilaahay. Waxaan saaki aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo anoo wakiilka ah dowladda waxbarashada Shabeelle gobolka xaflad qiimo iyo qaayo iyo milga leh ee saaki loo dhigaayo guddoomiyaha maxkamadda carafaanka qalinjibintii uu ka qalinjibiyey kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Jobkey. Arrin aad loogu farxa waayo, waa faraxsanahay maadaama maanta waa waxaa la yidhi nin oo jareer oo xilluu diibi aa la yidhi nin jareer ee joogka kaadiyaan waani jalaac olo jarjar buu xalaalowdi. Hadda maanta nin oo qalin jibi oo magacaas u dhashtay isaga qabiil ma ah, laakiin magacyaa u taabana soo culumaa u diin waaye heersiid waaye, laakiin jareerkii u taabana. Marka jareer gobolkiisa uu qalin jibi oo maanta shahaada loo keeni ilaa hadda mahadle sii wada wax kalena anna naftirkeega waxa waaye waa ii midikaayo abkuu soo baxa dib u dhiilahay waa axkaan leeyahay waa iska geli lahay qaanuun walsharc waa barri lahay waan iska geli, laakiin soo baxay ma dhihin. Hadda waxaa maqluhaybo wiilkaadii abkow eeda qalin jibi mad waa ku faraxsanahay, laakiin aniga wixii biri ka bilaabata anigu waxaan rabaay in jaamacaddii Jobkey oon ka mid noqdo. Dhanka kale waxaa meeshaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Jobkey, ayagana waxay hambalyo u direen guddoomiyaha maxkamadda carafaanka gobolka Shabeellaha Dhexe sheekh axmed ibraahim xaaji siid. Guddoomiyaha degmada Jowhar cismaan baari ayaa isagana u diray hambalyo. Salaan kadib waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan aadka qiimka badan qaayaha badan oo maanta alxamdulillah nagu soo dhaweeyey sheekh axmed xaaji ibraahim siid. Dabcan wuxuu ka mid yahay ardada ka qalinjibisay jaamacadda Jobkey kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Sidoo kale waxaa jira arday badan oo ka qalinjibisay kuliyaadka kala duwan ee jaamacadda ay bixiso. Dabcan wuxuu ka mid ahaa ama nasiib u yeeshay dadkii jaamacaddii bilaabay kuna soo dhameystay si farxad leh. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa, mar walba u tahniyeedinayaa insha allah
sidoo aan oo markano kaga soo qayb qaatay inuu xafladii insha Allah markano maanta noo soo dhaweeyo anagana waxaan rajaynaynaa insha Allah midas mid ka weyn inaan haduu ilaahay yiraahdo insha Allah aan usoo iyo qayaa leh sidoo kale waxaan u maadcelinaa Allah subhanahu wa ta'ala ahleeshi Sheikh Ahmed daadu u taagan yahay inuu jaamacad ku qalin jibiyo haddana ku dayisha ay mudan tahay dadka kale waxaan leeyahay oo sidaas oo kale ah cid u gudbi maayo qof kastoo tabartiisa gaarayso inuu ka qayb qaato waxbarashada run ahaantii markii ka dambeysa waxbarashada zaa'id weyso haddana Sheikh Ahmed oo maanta cadaaladda ka shaqeynayo hadduu maxaa la dejinay uu qalin jibinayo aadaan ugu faraxsanahay. ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe kaxfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheikh Cabdi Siid maanta wuxuu furay taariikh baas cusub ah maxaa yeelay wuxuu noo sheegay inay ku xireen waxbarashada da'yari iyo da'weyne midba maxaa yeelay hadduu maanta asaga bilaabay waxaan leeyahay horta odayaasha kalena waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ayagana tuso inay wax bartaan. محمد ياسين مادي محمد قلفه افريكا كابل تي في مجله الجوهر.